السلام عليكم ورحمة الله. صاحبي أرسلوا هذا حال كاني واسم سمارت سبن أنا واحد هاي صاحبكنا. صاحبي المقال كان مانتا وحنا وقهل دونا سيد الله إسقاق غري واتساب إن أدول لينك تهي حدو صاحبي المقال كسي أنجي على استماتين إنو سوكد بيو. صاحبي المقال مقال كان هديت كوه فايدان فلن هدي قفون كفايدة فلن مقال كا لايك سار سيد كورتي هدي أتكمي تاي صحابتي هرو جوجتو كان نال كاني خاه المامين مقال كان لايك سارتو ومركاسي وحي رأيي أما وحي عاد سؤال غبتو عاد إنو غريبتو qaybta commentiga sida kale hadii aad yaraa leedahay inaan muqaal uun soo diyaarino si la qaybta commentiga sida kale hadii aad naga cusubtahay soo dhawow gacma furan halkani waa Sam Smart 7 anaa waxaan hay saaxiibkaaga fadlan subscribe oo kamid noqo saaxiibtan aad ka qurux badan marka saaxiibyal hadaba maxay tahay muqaalkan faa'iidadiisa ee aan soo dubnay muqaalkan maanta waa maxay faa'iidada uu noolayahay hadii aan isticmaalno farsamadani wax weyn marka faa'iidada uu noolayahay wax weyn farsamada aan isticmaalno tusaale ahaan dad ayaa jeed inta yani whatsappkaaga chance ku goobiya ama tusaalana kortay qof doonay inuu whatsapp ku soo fadhiisto marka ama qof uu nafta ku keenay yani doonay in markaasi whatsappka yani inuu fariimo markaasi iska siro aadan u baahnin hadaba maanta ka bacdi waxa saar doonta farsamada loo yaqaan last scene ayaad isticmaalinta oo ah no paddy soo markaad farsamada isticmaasho cidina ma ogaan karayso inaad online tahay markaasina waxaad doonaysaa whatsappka intii aad jeclaan lahayd whatsappkana la hadasho ay imaan la lisaa soo marka qofkiina yani ma ogaanay inaad whatsappka soo gashay oo aad online noqotay marka saaxiibyal yaan ku dheeraan warka waxaan filay farsamada inaad kali doontaan hadaba inoo gudbiya dhanka iyo muuqaalka السلام عليكم ورحمة الله صاحبي السلوى ذا إن هالكني واسم سمارت 7 أنا واحنا هاي صاحبكنا صاحبي الآن سيدا أنا هاي مغالكا يعني هرد عيسى أنا خصوصي رحي مغالكا نمان تو حانو قهد لونا سيدا باد سيدا غارين كرتا أذيقو الله إنا واتسابكا يعني إن واتسابكا أذيقو جرى وفريا الله إنا سيدا باد كنو كرتا أفلين لا تكون أيزين كو أغانيني إنا تفريدو هذا بقى يعني كل ديران مغالكا بل أنا قد هاو قلو أوكي إن صفر واتساب واتساب مركز ورفتو واحد دوران دوتو هالكاس سراء سيدا حسي لبعود دوران دوتو sida hasi waad markaa doorato waxaad ka dooranaysaa halkan ku qoran tahay sitin ayaa dooranaysaa sitin markii aad doorato waxaad dooranaysaa account ayaa dooranaysaa account markii aad doorato kadib waxaad ka dooranaysaa privacy halka ku qoran tahay ayaa dooranaysaa privacy markii aad doorato waxaad ka dooranaysaa halka ku qoran tahay last scene ayaa dooranaysaa halkan weeyaan markaa meesha aan u baahanahay okay markaa hada waxa isaarata aniga everyone oo ay tahay macnaheedu markaa qof kasta inuu arki karo markaa soo fadhiisto salaan kartay in hada whatsappka kale markaa aan soo fadhiisto qadka ama markaa aan furto tan internetka salaan qofka uu arkayaa whatsappkayga inaan fadhiyo iyo in kale yani uu arkayaa yani whatsappkayga aan fadhiyo laakiin si in hadii aad adoorto nobody okay last thing tag nobody adii adoorto anigu qofkii furan yahay whatsappkayga anigu yani dad la hadlaya ayuuna cidna ogaanin inaan fadhiyo iyo in kale marka tusaalan diyaad markaas dadka gamanayso ama aan ribidad yani ku ogaadaan inaad whatsapp fariido sida ay isiga qalin kartaa soo marka in had wax dooranaysa oo kale nobody oo ay macna tahay qofina soo marka adiga oo whatsapp fadhiya oo dad khaas la sheekaysanaya ayaa cidna kale yani dad kale markaasi aysan ay karin inaad fadhido iyo in kale hadaw saaxiibyal muuqaalka si aad jeclaystay maanta inaad inoo gudbiyo saaxiibta Sam Smart 7 waxaan filayaa muuqaalkan gaabin inaad ka heshay hadii aad ka heshay fadlan like hadii uu kan hadii aad ka mid tahay saaxiibta joogtaan aan video ga share gareey oo laga saaxiibtaada hadana subscribe oo kamid noqo saaxiibtan Sam Smart 7 waxaanu balan muuqaalka